السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أحسن ألكني هو الدنيا توني فات كلا سعطان وركي ودم بيا عالم ك إيا دعدو ينك الله حرير الصومالي ذا إن تبا وحانا هل كان ينكس وقد بين دونا وركي ودم بيا ودن كإثيوبيا قد بده أنكس وقاضن دونا وحاكم نقدون دون دولة ها إثيوبيا إسيو إسويزرلان أو هشيس لنا على قالها أكل صحيح ذي دولة فدرال كإثيوبيا oo ka hadashay dhargaaqyada Suudaan ay ka wado goobihii ay dhawaan ka qabsatay iyo xuduudaha waddankaasi afayeenka waddanka Ethiopia ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Dina Mufti arintaas ka hadlay ayaan war idin ka hayna waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa dagaalada dhinaca Waqooyi ka socda oo la isku hoobtay Tigrayna labadan bari jab weyn ayaa ka soo gaaray dagaalada halkaas ka socda waxaabihii soo gaaray iyo dhibaatooyinka iyo sheegashada dhinacyada ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa iyo waxaabaha lagu jabiyay TBR waxa kale oo halkan idin ku soo gudbin doonaa dagaalka Waqooyi waa u jiidmay xaaladii xagee u socotaa maxaa qorsha oo hadda ka jira dhinaca dawladda waa barnaamij xiiso badan oo halkan aad ku daawan doontaan waxaabahaasina aan idin ku soo gudbin doono muqaalka si share garaya subscribe tan no saara like ta no saar hadad barnaamijka ka hesho hadii aadan ka helin dislike ta dib malaha waa no saari kartaa iyadana hadii ay adiga kula qumanaato ama barnaamijka aadan ka helin amaba calaamada ka in aadan ka helin muujinaysa soo dhawaada hayaan mar kale to idin leenahay saaxiibaya dawladda federaalka ee Ethiopia iyo dawladda Switzerland ayaa heshiis dhinaca dhaqaalaha kala saxday waxay dawladda federaalka ee Ethiopia dadaalo xoogan ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyayba kobcinta dhinaca dhaqaalaha maadaama waddankeeda uu dagaalo xoogan ka socdaan sidoo kale tan dhinaca dhaqaalaha dhibaatooyin kala duwan iyo saameyn ay ku yeesheen isbeddelada dhinaca gudaha waddanka Ethiopia ka taagan iyo waliba khilaafyada soo noqnoqday diblomaasiyadeed ee Ethiopia muddooyinkii u dambeeyay ay dhaxmaashoonaysay wasiirka maaliyadda ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay arintan u sameynayaan sidii dhaqaalaha waddanka sare loogu qaadi lahaa waxaana loo sameeyay in canshuuraha kala duwan ee dulsaarka ay faraha badan ee laga qaado dhaqaalaha wadamada dibadda ka yimaada in la yareeyo sidoo kale tan shirkadaha laga leeyahay wadamadaasi ama ajaanibta loo yareeyo canshuuraha si maalgashi badan loo helo waddankuna uu dhaqaale u helo heshiiskan waxaa wada si wada jir ah u saxay dawladda Switzerland safiirkeeda Ethiopia iyo wasiirka maaliyadda waddanka Ethiopia Ahmed Shide oo arintaasi si wada jir ah kadib markii kulankoodu soo dhamaaday warbaahinta ugu soo bandhigay sida lagu daabacay bogga safaaradda Switzerland iyo sidoo kale bogga ay Facebook iyo Twitter kaba ku leeyihiin wasaaradda maaliyadda ee waddanka Ethiopia iyo sidaasi la mid ah wakaaladda wararka Ethiopia ee faana oo arintaasi iyaduna tabisay wararkaasi waxa uu wasiirka maaliyaddu sheegay in ay arrimahan uga gol leeyihiin kor u qaadida dhaqaalaha waddanka Ethiopia iyo sidii isbeddelo loogu sameyn lahaa arrimahaasi waxa uuna sheegay inay soo dhaweynayaan dhammaan cid kasta oo maalgashi ka sameynaysa waddanka Ethiopia waxayna ku soo aadaysaa arintani todobaadyoon kadib markii ay shirkadda ugu weyn wadamada Geeska Afrika ee dhinaca isgaarsiinta Safaricom ay heshiis la gashay dawladda federaalka Ethiopia kaasi oo ay halkaasii maalgashi ballaaran oo billions ay ku baxayaan uga sameeyneyso wasiirka arrimaha afayeenka nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo talaabooyinka deegaameynta iyo wada dhisidda ee dawladda Suudaan ay ka wado goobaha ay dhawaan sida sharci darrada u qabsatay sida uu hadalka u dhigay mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay wado dawladda Suudaan wadamada caalamka ayuu ugu baaqay inaan arrimahaas iyaga u dayma la'aanin khilaafka u dhaxeeya labadan wadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay ba soo xoogaysanay waxayna dawladda Suudaani hadda ka faa'iideysatay mashquulka dhinaca gudaha ee waddanka Ethiopia ka jira taasi oo ay ku qabsadeen deegaano gudaha waddanka Ethiopia oo hore Ethiopia uga tirsanaan jiray laakiin asal ahaan la aaminsan yahay in ay dhul Suudaan leedahay tahay oo aad dhul beeraley ah ama beero ay aad uga baxaana waana mid Ethiopia ilaa iyo hadda ay ka xuntahay maadaama gudaheeda uu dhibaatooyin ka socdaan arinta biyo xireenkan ay wadamadan Masar iyo Suudaan ba isku hayaan Ethiopia dagaal inay gasho hadda diyaar uma sida ay wararka qaarkood sheegayaan galbeedka ama Waqooyiga waddanka Ethiopia waxaa ka socda muddooyinkii ugu dambeeyay dagaaladii aad la wada socoteen kuwaasi oo sii xoogaysanaya
waxaana ilaa hadda dagaaladan ay yihiin kuwa aan lagu kala calaf qaadin dhinacyada kala duwan waxa ay toddobaadyadii u dambeeyay warbaahinta maxalliga ah iyo tan dibadda iyo dhinacyada halkaas isku haya inkastoo sheegashooyinku kala duwanaayeen ay ahaayeen xoogaga ugu badan ama xoogaha ugu badan ee la helayay in TPLF ay gacan sareynta iyo awoodda ugu badan balahayd taasi waxaa ku cadeynaysay hadal badan ma uusan jirin deegaanada ay qabsanayeen sida rasmiga loo ogaana waa ay badanaayeen muddadaas iyada waana ta keentay in dowladda federaalka ee Ethiopia aynan wax badan ka dhihin arrimahaasi inkasta oo ay beeninayeen arrimahaasi marka la fiiriyo deegaanka amxaarada oo kaleeto oo arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay diyaar garowga ay wadaan xoogaga amxaaradu wali waa uu sii socdaa oo dadaallo ayay doonayaan inay dadkooda shacabka hubka ugu dhiibaan dadka qaar ayaa qaba inay arrintani dhowaan Ethiopia dhib ku soo noqon doono tahay maadaama hadda xamaasadda iyo cuqdada TPLF loo qabo hubkii cid walba isooga qaadatay arrintani waxay ku soo aadaysaa iyada oo meelo ka mid a deegaanka canfarta dibadbaxyo ka dhaceen looga soo horjeeda TPLF inkastoo arrintaasi dadka siyaasadda u dhundulala leeyihiin waa qowda maqashi waxaana hau qabanin oo waxa weeye munaafaqad canfartu mar walba TPLF ayay la jirtaa ayay dadka qaarkood leeyihiin haddaba dowladda federaalka Ethiopia oo ka hortagaysa culaysyadan faraha badnaa ee halkaasi ka soo wajahay ayaa dagaalka iyo istaraatiijiyadiisa maalintii shalayta ahayd isbeddel weyn ku samaysay isbeddelada ay samaysay waxa ay yihiin in magaalooyin yaryar oo markii hore laysku horfadhiyey dagaaladuna ay ka socdeen kuna hareereysnaa magaalada qoobo la yidhaahdo in ay ka baxaan ciidamada milatariga Ethiopia weliba saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay ciidankii halkaas laga qaado loona qaado dhinaca koonfureed ee gobolka raaya iyo xuduudda ay wadaagaan wadamada Ethiopia Sudan iyo Eritrea halka isugu yimaadaan oo ah goob istaraatiiji ah TPLF-na looga baqayay inay halkaas intay qabsadaan ay wadamada caalamka xiriir la yeeshaan dhinaca Djibouti cabsi badan kama qabin dowladda Ethiopia laakiin halkaasi ayaa cabsi laga qabay haddaba in culays ay dowladdu dhinaca ka dareentay ciidankii militariga intaasii badanayd xaggaasi ayaa loo daadgureeyay halkaasi ayayna dowladda Ethiopia xuduudka si adag u xirtay si ayna xoogga TPLF haba yaraatee wax jaanis ah halkaasi uga helin waana mid ay dowladdu qorshaha dagaalkeeda ku bedelayso dhinacan kaleetana deegaanka canfarta aan idhaahdee canfarta xaggeeda dagaalo goos-goos ayaa ka socday oo looga itaal roonaa TPLF waxaadna moodaa inayna suurtagal noqon doonin sheegashadoodii ahayd waxay qabsan karaan wadada isku xirta Ethiopia iyo Djibouti deegaanka amxaarada xuduudaha uu la leeyahay in badan oo ka mid a waa ay ku soo dhowaadeen TPLF dhulkoodiina wax yar ayaa uga dhiman in ay wada qabsadaan gobolkii raaya oo ay la wareegaan laakiin tikraygu wararku waxay sheegayaan waraysigii Gataju Reda ugu dambeeyeyna laga akhrisan karay in aysan diyaar u ahayn inay meel kale ta aadaan waa uuna caddeeyay arrintaas iyada inkastoo awooddeeda leeyihiin sida uu hadalka u dhigay marka waxay sameynayaan inay la wareegaan deegaanadooda dhammaantood kadibna dadka qaarkood ayaa waxa ay qabaan oo siyaasadda indhindheeyay in ay qabsan doonaan qaar ka mid a deegaanada amxaarada si wada hadal u soo degdego in lala hadlana ay u dhib yaraato dowladdeena ay ugu cadaadiyaan wada hadallo arrintaasi la xiriira waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan in toddobaadyada soo socda ay wada hadallo xawlihi bilaaban doonaan kuwaasi oo dhammaan shucuubta waddanka Ethiopia la isugu keeni doono xaaladaha kala duwan ee waddanka Ethiopiana looga tashan doono si xal loogu helo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ka taagan arrintani waxaad moodaa inay qayb ka tahay arrintii aan falanqayntii goonida ahayd ee aan kaga hadalay dadaalada diblomaasiyad ee socda kasoo hoos baxay ama mid ka mid a qodobadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo sheegay oo uu fulinayo ayaad moodaa toddobaadyada soo socda ee nagu soo foole ayay arrintaasi bilaaban doontaa weli si rasmi ah looma sheegin xilliga ay bilaaban doonto laakiin toddobaadyadaasi ayay si rasmi ah inoo u bilaaban doontaa sida ay wararku sheegayaan dagaaladana in ay joogsan doonaan TPLF-na ay dhulkooda inta dhiman la wareegi doonaan kadibna si ay cadaadis iyo wadahadal u helaan ay samayn doonaan in ay gudaha amxaarada soo galaan oo amxaarada xoogaa ka yara nixiyaan wararka qaarkood ayaa sheegay waxaa kaleeto oo dowladda federaalka Ethiopia ay samaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dadaallo kaleeto oo qarsoodi ahaa oo la xiriiray
duqeymo ay dhinaca cirka ku garaacaysay qoobo iyo magaalooyinkii kale istaraatiijiyada ay militarigu sameeyeen dhulkii ay banaayeen markii ay soo galeen nimanka TPLF waxaa la sameeyay cirka ayaa si weyn looga duqeyay iyo gantaalo fogfog oo deegaano kale oo waliba la shaacinin halka yihiin laga soo riday ayaa lagu garaacay waxaana dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba dhinaca warfaafinta xafiiska u qaabilsan deegaanka amxaaradu sheegeen in ilaa 3 gaas iyo ka badan ama 3 xarumood iyo ciidamadooda ay si toos ah u burburiyeen TPLF arrimahaasi si toos ah ugama aysan hadlin inkasta oo war rasmi ah aysan ahayn ay yihiin xog gooni ah oo sheegasho hal dhinaca waliba ay yihiin dawladdii amxaaradii oo sheegashadaasi sameynaya haddana wararkaasi waa kuwa soo baxaya oo la helaya iyagana haddii ay arrimahan ay run noqdaan waa istaraatiijiyad kale oo Abi Ahmed uu mar kale ku fiirinayo guul inuu gaari karo dagaalkuna waxaad moodaa inuu marba maalinta ka dambeysa sii fool xumaanayo oraysiida diblomaasiyadna waa ay sii socdaan ugu dambeyntiina wadamada caalamka ayaa si weyn waxa ay uga hadleen arrinta dagaalka waddanka Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Jarmalka midowga Yurub iyo sidoo kale hay'ada kale ayaa waxa ay dhamaantood ugu baaqeen dhinacyada isku haya waddanka Ethiopia inay si shuruud la'aan ah habada u joojiyaan ayna miiska wada hadalka isugu yimaadaan si loo dhameeyo xaaladaha cakiran ee halkaasi ka taagan waxayna sheegeen in aan wax shardi ah lagu xirin joojinta dagaalka sidoo kale tan wada hadalladan iyagana wax shuruuda lagu xirin ayay soo dhigeen arrimahaasi waxa ay muujinayaan in ay hadda socdaan dadaalladii ugu badnaa ee la doonayo in arrimahan lagu soo afjaro TPLF-na dadaalkeeda ugu badan u yahay si ay waxay gorgortan ugu heli karto hesho deegaankeedana ay gacanta ugu wada dhigto markii miiska la wada yimaadan ay dhahdaan anagu deegaankanagi waan haysanahay waan go'ayna amaba waxa weeye wax iyagii baa la ogolaanaya oo system hor leh loo sameeyo in ay iyaguna dhulkooda qabsadaan waliba si ayna arrintoodu marnaba mid aan loo diidi karin u noqoto waxa ay wadaan in ay qabsadaan deegaano gudaha amxaarada ah oo waliba doonayaan in culayska ugu badan ay amxaari iyo dawladda federaalka Ethiopia iyo Abi Ahmed saaraan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.